inka badan 500 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxa ay ku qalin jabiyeen halkan oo ah xarunta tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed waxana ay yihiin arday dhameysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Green Hope waxana ardaydan ay yihiin kuwa isugu jira kuwa ka baxay darajada koobaad ee waxbarashada ee loo yaqaan baajka iyo midda labaad ee master degree-ga munaasibada qalin jabinta waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka dirsan xukuumadda Soomaaliya xilibaane ka socday labada gole mas'uuliyiin kala duwan hay'adaha garsoorka aqoonyahanno waalidiin haween Soomaaliyeed bahda qalinleyda iyo qaar ka mid ah jaamacadaha saaxiib kala ah jaamacadda Green Hope oo ay qayb ka yihiin Digdiga University iyo sidoo kale jaamacadda kale ee loo yaqaano Kismunda ugu horreyntii Mustafa Macalin Cabdulo ah gudoomiyaha jaamacadda Green Hope ayaa waxa uu si faahfaahsan uga warbixiyey ahmiyadda maalintan ay u leedahay jaamacadda Green Hope iyo sida ay bulshada Soomaaliyeed ugu shaqeyso hartada qalin bitalaysa waxaan leeyahay hambalyo in badan ayaad u soo tacabirteen hadday tahay master iyo hadday tahay baaj labadaba oo aan ognahay in dad u qalma aad tihiin shahaadooyinka maanta aan bixi doono sida qaybta masterka ah oo weliba ay tahay qaybta masterka dhaqaatiirtii xamar uu waaweyneeday iyo hagaajinayaasha badankooda hay-adaha iyo wasaaradaha xamar ka wada shaqeeya waxaan leeyahay dhaqaatiirta hagaajinayaasha iyo xildhibaanada maanta qalin jibinayo aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweyneynaa farxadtoon maanta idinla qaybsanno waxaad leeynahay hambalyo insha allah haddii la yiraahdo intaa kadib waxaad tihiin dad dhammaystiran markaan ka hadlayno watan ama wadaniyad ama dowlad dhammaystiran wuxuu watanka kooban yahay ama uu talka kooban yahay waa dad iyo xukun aqoonsi iyo dastuur u tegsan oo ay ku manafacadaan oo isku xukumaan maanta waxaa qalin jibinayo waa afarta dafcado waaweyn sida maatada criminology school study publica maatada health science-ka economic management iyo engineering computer science waa afartaas oo ka kooban 12 batch ah markii intiina meel la geeyo waxaad matashaan dowlad ama watan dhammaystiran sababtoo wax wadataan maamulkii watan lagu maamul lahaa agaasimaha waaxda sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Ismaaciil Cado oo goobta ka hadla ayaa ku amaanay jaamacadda Green Hope inay qayb ka tahay jaamacadaha hormuudka u ah sare u kaca ballaadhan ee ay samaynayso waxbarashada Soomaaliya waxaana uu ku dhiirigeliyey mas-uuliyiinta inay halkaasi ka sii wadaan jaamacadda Green Hope iyo maamulkeeda macallimiinteeda professorada department kala duwan waxaad gaartiin guul guushaas oo la rabo in laga mari dhaliyo waxaad horseed u tihiin jaamacadaha soo kordhiya mar walba kulliyadaha aan dalka inta badan laga dhigin maxaa yeelay dalka waxaa laga dhigaa jaamacado isku mid ama takhasus isku mid ah laakiin waxa aad mar walba aan maaragtay ka dheehdaa kulliyad jaamacadda Green Hope inay horumar gaarayso waxaan horumarkii ugu dambeeyay ka mid ah inay luqadda af-soomaaliga heer ka gaartay ilaahay haddana maartay departmentiga ardayda baranayso ay hadda master degree luqada afka soomaaliga lagu baran doono waa mahad celin ballaaran aad ku jeedinaa arrintaas waxaa kaloo mahad aad ku leedahay ku dadaasheen in maaragtay criminalka ama criminology aad maaragtay kulliyada aad ugu xoog badan tihiino jaamacada kale aan laga helin ayadana ku maasan tihiin marka qalinjabintan waa qalinjabin macno badan leh ardayda waxaan leeyahay waa dalaasheen guushii waa gaarteen laakiin jaamacaddu waxaa laga rabaa inay ardayda daba taagnaato maxaa yeelay ardaydan waxaa asad ay leeyihiin waa ay soo saarteen intii ay munaasibadda socotay waxaa goobta ka hadlay shaqsiyaad kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a qalinjabiyaasha iyo waalidiinta ka soo qayb galay munaasibadda waxaana halkaasi ku muujiyeen farxadaha dareenkooda la xidhiidha maalintani maadaama laba caruura ay iga qalinjabisay laba arday jaamacadda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ugu hambalaynayaa waalidiinta soomaaliyeed ee wiilasha quruxda badan iyo gabdhaha quruxda badan soo barbaarayay ee wax soo baray 4 sano lasoo dhaafay maanta inay guuleysteen waalidiinta oo ay ku faraxsan yihiin caruurtana waxaan leenahay guushaasi ha noqoto mid dalka iyo dadka iyo diintaba anfacdo oo laga dareemo magaalada muqdisho aqoontii aad ka soo qaateen Green Hope iyo jaamacadaha kale iskaashanaya ee saaxiibadood
waxaan rajaynayaa cilmigii aan baranay inaan dalka iyo dadka iyo diintaba ku anfici doono haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo rajaynayaa insha allahu tacaala islameesha inaanu ku ekeynin usii gudubno darajada. Hadda waxaan maraynaa masterka ah, waxaan rajaynaynaa PhD inaan u gudubno haddii Ilaahay yiraahdo. Wax walibana waxay ku xiran tahay dadaalka qofka iyo siduu hadba heerka isku soo gaarsiiyo. Heerkani allah subxaanahu watacaala kasta waxaa qayb weyn ka qaatay hooyaday caasho jaamac dheertay isoo gaarsiisay abahay anoo yar boo dhintay hooya ayaa igu dadaashay. Waana ogtihiin kaalinka hooyadu ay ka qaadato qiimaha dadka inta fadhiya oo dhan. Waxaa meel soo gaarsiiyey hooyooyinka ayaa aada ugu dadaalay qiimo aada u qiimo badanna soo gaarsiiyey. Hambalya ayaa leeyahay hooyo macaan. Xildhibaan Maryan Isaaq Macalin oo ka mid ahayd mudanayaashii ka socday baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabinta ayaa waxa ay ka hadashay goobta iyadoo si aada ugu dhiiratay ka hadalka dhibaatooyinka ay haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha daayirta ay kala kulmaan waxbarashada, iyadoo tilmaamtay in loo baahan yahay in diiradda la saaro waxbaridda gabdhaha isla markaana dadaal iyo waqti fara badan lagu bixiyo. Maasha Allah, waxa waaye haddaan hooyo idan dhalin haddaan nahay hooyooyinka idin dhalo idin dhibaatoobay walici dhibaatada badnaa dhooni cuni waayey uurkii habeenkii dhafaday sidahaan la soo dhaanshay dharabka iyo fooshi darnay diigbaxa u yeeshay dheemankooda idin siiyey iyo dheefka naaskooda dhabarkooda idin saaray oo dhaxan idiin diiday dhibta ishtada kuu marto dhariga kuu karisay dheefiya waxaad baran lahayd adiga kuu dhiibtay aabuu habeen buu idin dhalay dheelmataan camala dhaxalkeenna hoo yaala iyo dheefta shaqadiinna. Gabdhaha maanta, gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa maanta halkan ka qalinjabinaya, waxaan idin leeyahay haddaad tihiin waalidiinta oo aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, macalimiinta, wasaaradaha, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, dadka maxayta wasiirada, xildhibaanada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku dhiirigelinayaa in fiiro gaara loo lahaado gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii gudoomiyaha jaamacadda Green Hope Xuseen Tooxo Faarax oo soo gebagabeeyey munaasabadda ayaa waxa uu tilmaamay in jaamacadda Green Hope ay tahay mid ka mid a jaamacadaha aadka ugu dadaala dadka danyarta ah ee aan awoodin inay wax bartaan, waxaana uu ku dheeraaday sida muhiim ay u tahay in wax la barto. Waxaan jeclahay marka inaan mataqaanaa ardada guulaysatay wax yaraan idhaaho oo ah masalana yani mataqaanaa waqtigaad soo martay duufta waxa ku soo barateen. Sababtu waxa waaye jidadka mari xirayiin mar waxa meelaha deegaanka aada u dheer, mar waxaa laga yaabaa economical problems inay jiraan. Waxa waaye marka runtii dad badan oo waxaa jira registration ama arday samaysay kana tagaan waxbarashadii. Intaan waxa waaye inta adkaysata waa dhabar adayga samaysay, mana adka runta mana saaleena waxbarasho maanta Soomaaliya in la sameeyo waa aad ay u adag tahay. Laakiin waxa waaye maanta waxbarashadana waa la yidhaha shan shay ayay qofka bini-aadanka ka dhistaa. Waxaa la yidhaahdaa knowledge-ka, aqoonta oo qofka haddana skills-ka, xirfadda uu baran oo ku shaqaynaa maanta, attitude-ka oo fariinka ardayga, fariinka waxa baawra doon fariin leh waa go'aya, attitude-ka ama ardayga akhlaaq dhale fariin ayuu aqoonta u tahay, iyo behavioral change waxay dhahaan qofka anshaxiisa ayay waxbarashadu ka bedeshaa. Waxaa arkaysaa qofka mutacallimka qaabka u socona, meesha codka dhiga, dadka soo ula hadla, anshaxiisa ayaa aqoontu bedeshaa. Ta ugu dambeysa waxa waaye value, waxa la yidhaha qiyam. Qofka aqoonta leh qiyam oo xambaarsan garaadaa u xiran aan bir ahayn, garaadaas u xiran, qof walba oo wax bartay garaadaa u xiran, sababta waa lagu ixtiraamaa. Idaar Osmaagane, wararka laantaafka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaalilan.